mas-uuliyiinta komishinka ee heer qaran iyo heer gobol ayaa saaka xilli hore waxa ay kala direen halwadanadii ka qayb qaadanayay doorashada beri oo 23 Mayo ka dhici doonta guud ahaanba gobolka Saaxil iyadoo loo qoondeeyay 204 goobood. Mas-uuliyiinta komishinka ayaa halkaasi dardaaran faray dhammaan halwadanadii shaqadaasi qabanayay. Maanta oo ay bishu tahay 30 oo bisha shanaad waxaanu ku guda jirnaa kala diristii agabkii iyo howlwadeenadii komishinka doorashooyinka qaranka ee gobolka Saaxil. Waxaa kaloo iyaguna hawsha qaybtooda ka ah ciidamadii nabadgelyada oo militariga iyo boliiskii leh. Waxaa insha allahu tacaala hadda aanu wadnaa oon rajaynaa saacadaha soo socda inaan u dhammayno kala diristii goobaha oo degmo doorashada berbera noqonaya 199 goobood, halka ay ka noqonayaan degmada Sheekhna 204 goobood. Isugeynta guud waa 204 goobood oo aanu rajaynayno insha allahu tacaala galabta wixii ugu dambeeya inay si nabadgelyo ku gaaraan goobahoodii. Hawl fara badan runtii ayaa halkan ka socota. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu had ilaa hadda la wada shaqaynaynaa xisbiyadii qaranka iyo maxaan ku nimanka dadka la yidhaahdo hawlwadeenada komishinka doorashooyinka qaranka. Hawl baan ku jirnaa insha allahu tacala, waxaan rajaynaynaa inay si khayr qabta oo nabadgelyo ku soo dhamaato. Sida oo kalena xubno matalaya xisbiyada qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. 204 goobood baabuurtoodii iyo agabkoodii baa ka baxaya. Haddii aan la yidhaahdo 13 May oo beriya waxaa doorashadii baa inoo bilaabmaysa insha allah. Waxaan halkan kula dardaarmayaa uun ilaahay horta si nabadgelyo ah inoogu dhameeyo, waayo caalamkii oo dhan baa ina eegaya. Waxaa yimid goob joogayaal fara badan oo inta hore ka fara badan baa yimid. Marka waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha komishanka guud ahaan Somaliland, codeeyayaasha intaba, in si nabadgelyo iyo transparent leh inay hawshaasi noogu dhammaato ay inooguna dhacdo. Waxaan kula dardaarmayaa dadka gaadiidka wata ee qaadaya carruurta dhallinyarada ah ee wanaagsan ee u bixiy dalka ah ee u shaqaynaya ee ka shaqaynaya doorashada dalkooda u shaqaynaya. Waxaan kula dardaarmayaa darawaliinta inay ilaaliyaan, ilaahay baa wax ilaaliyee, oy ka ilaaliyaan inay baabuurka si khaldan u wadaan, inay cadho ku wadaan, in nabadgelyada ilaahay ku geeyo darawaliinta. Shaqaalahana waxaan leeyahay si cadaalada oo feera dadkiina musharixiintiina ugu shaqeeya waad dhaarateen dhaarta oofiya oo ilaahayna ka baqa. Musharixiintana waxaan leeyahay wixii halkaa ka soo baxay go'aana ku qanca ku niyad samaada. Guud ahaan dalku wuu wanaagsan yahay alxamdulilaah. Doorashooyin fara badan oo horay inoo soo dhacay, tanna waa ka mid, inkastoo ay ka casrisan tahay ee aad moodanayay inay ka dhib badan tahay, inkastoo fududdahay, waa laba doorasho isku sidkan, waa markii ugu horreysay in samayno. Waxaan halkan ka imaanayaa guddida doorashooyinka qaranka oo aan leeyahay hawl fara badan oo waqti ciriiriya aad ku samayseen baad samayseen. Maanta oo bishu tahay 30 berita waa 13 waa maalintayna doorashada gelaynay. Maanta waxaanu ambabixinaynaa agabkii doorashooyinka oo saaka ay bishu tahay 30 May. Waxaanu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay si wanaagsan doorashada noogu qabto. Waxaanu ku kalsoonahay xubnaha heer degmo ee aanu dirayno iyo xubnaha heer goobeed iyo xubnaha heer gobol intaba. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ee hawsha noogu socoto. Ilaahay waxaanu ka maryaynaa mahad oo dhan, ilaahay waa iska leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ilaahay si nabadgelyo ah oo qorux badan ilaahay noogu qabto doorashada. Risalka aanu helno si qurux badan, annaguna aanu noqono dad wanaagsan oo qanaacad leh oo ku qancay doorashada iyo maxsuulka ka soo baxaba. Waxaan leeyahay haddaanu nahay musharaxiinta iyo haddaynu nahay shacbiga Soomaaliland ee codaynaya iyo haddaynu nahay garsoorayaasha komishankaba, inta qolal walba waxaa la rabaa waajibkeeda inay ka soo baxdo. garsoorayaasha komishanka waxaa laga rabaa hawshii si qurux badan inay u qabtaan. Hawl wadeen muxuu ahaa xisbiyada iyo munaaqibiintooda waxaa laga rabaa inay marag fiican noqdaan. musharaxiintana waxaa laga rabaa inay noqdaan dad wanaagsan oo qanaacad leh oo diin leh. Yasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera. Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e fatwa waxaad ka helaysaa
فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو لغنك السوبان دعوين سوقر فتوى اما اسلام وندر هل شن ابر abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkada dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee ee dahab dahabay ee adeegyada shirkada somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus